kulan ay isugu yimaadeen maamulka degmada wasaaradda caafimaadka iyo hay-adaha ka howlgala degmada gaalkacyo ayaa looga hadlay sidii la isaga kaashan lahaa islamarkaana looga hortagi lahaa cudurro iyo kaneeco ka dhalata biyaha aan nadiifka ahayn ee dhex jiifa suuqyada magaalada gaalkacyo iyo goobaha kale ee muhiimka ah. ugu horreynti ayaa waxaa ka hadlay agaasimaha arrimaha bulshada degmada gaalkacyo axmed quraan jecel isagoona sharaxay muhiimadda kulankan. shir ay isugu yimaadeen degmada dowladda hoose ee degmada gaalkacyo, wasaaradda caafimaadka, bisha cas, iyo hay-adaha daneeya ama ka shaqeeya barnaamijka wooshka ama nadaafadda degmada gaalkacyo jooga u sheegaynaa in lagu shubayo kaloriin. maadadaasi waa maado kimika ah, biyaha fadhiya lagu shubaya. waxaan dadweynaha ku wacyigelinaynaa in biyahaas muddo 2 saacah aan la dhex marin oo gaadiidku uusan marin, caruurtu aysan gelin, dadkuna uusan dhex marin. caruurtuna in laga ilaaliyo inay biyahaas dhex galaan, waxaana dhici karta inay ku sumoobaan. taas waa intaas. waxaan kaloo dadka si guud ugu wacyigelinayaa, waxaan bilaabaynaa maalinta Khamiista hadii la haydmo olole nadaafadeed oo dhammaan qashinka daafaha magaalada hareerahayaal iyo kaamamka qaarkood qashinka yaalla iyo magaalada dhexdeeda inaannu qaadayno godkii geynayno. sida aan sheegay, annagoo la kaashanayna wasaaradda caafimaadkana, biyaha fadhiyana aanu waxna qaadayno, waxna aanu ku shubayno kaloriin. waxaanu dadweynaha ka codsanaynaa inay arrintan nagala shaqeeyaan oo xaafada hadday tahay, hadday suuq tahay, meelaha isku dhowdhow dadku ay meelaha ku habboon oo biyo fariisiga qaarkood inay ciid iskaga shubaan, wixii biyo soconayana ay u fududeeyaan tiimamka ka shaqaynaya oo wasaaradda leh, oo degmadii leh, oo hay-adaha kale oo ina caawinaya leh. intaasaan oran lahaa. dhanka kale, suduwaha wasaaradda caafimaadka Puntland ee gobolka Mudug Cabdinaasir Sheikh Ibraahin ayaa ugu baaqay bulshada gaalkacyo inay qayb muhiim ah ka qaataan ololaha lagu dardargeliya nadiifinta iyo ka hortagga cudurro ka dhasha biyahaasi. dowladda hoose iyo wasaaradda caafimaadka wuxuuna ku saabsanaa khayrka Ilaahay na siiyey, raxmadii na siiyey, aan ku xamdi noqono alxamdulilaahi rabbil caalamiin. marka labaadna, waxaa ka dhalan kara sida cudurrada iyo gaar ahaan fayadhowrka sidii looga hortegi lahaa waxyaabaha ka imaan kara ayaan shirkaasa ka yeelanay. shirkaasi runtii waxaan ku korfaynay gaar ahaan biyaha gaalkacyo kooban ee fadhiya, sidii wixii khuseeya dowladda hoose ay biyaha uga dhuuqi lahayd, wixii wacyigelin iyo dardargelin bulshada laga wacyigeliyo waxaa ka imaan kara, iyo in la kolorin galareeyo, kolorin lagu shubo dad khaasa, staff khaasa oo ku habboon oo wasaaradda caafimaadka ay tababartay, iyo bishaas iyo hay-adaha kaleba inay ka qayb qaataan insha allah 2 maalmood soo socota. wargelin ay tahay bulshada inaan ka wargelino meelahaas la kolorin gareeyey, colorinationka lagu sameeyey oo la nadiifiyey, inay ka taxadaraan bulshada reer gaalkacyood. muddo 1 saac ama 2 saac ku dhawaada aysan ciyaalku iyo dadka gelin. runtii mar labaad baan ku xamdi naqaynaa, alxamdulilahi rabbil caalamiin baan leenahay, nimcada ilaahay na siiyey. waxa kaliya aan rabnaa mar labaad inaan bulshada ka wacyigelino cudurrada ka dhalan kara biyaha nadaafad darrada ah ama beledi ciyaalku ku ciyaarayaan in laga taxadaro, waalidku ilmahooda ay kontaroolaan meelay ku maqan yihiin. 2 arrimood ba ka imaan karaan inay ku dhintaan biyaha meelaha beledu biyo fadhiyaan iyo meelaha wasaqda magaalada gudaheeda cudurrada ka dilaaci karaan. Kaamil Cabdulqaadir Jaamac, CNA TV, magaalada Gaalkacyo.